marka ay sidaa tahay waxay is weydiin leh oo aan wax iska weydiinaynaa dawladda yaani Soomaaliland ma sharci baa misma aha ta Soomaaliya ma sharci baa misma aha marka aan arrimahan eegno aynu soo sheegney ee aha ku saleysan qodobada saddexda ugu muhiimsan ee ah waa in marka hore ummadu ay doorato laba waa inuu cadaalad ku xukumo sharci islaamku waafaqsan صدح وإن وقامد ووين كلت شذا ومضى عقلي علم جله أهل الحقل أهل الحل والعقد أه مركنو أكتبوا إنه قنص ما لا يسألك صوب العواتيس يا هيد يسألك هرب كلا هاين مركي هرب وح أي هاين مستعمرة إيه محمية كلا هاين سوماليا إيه سوماليلا سوماليا مستعمرة تليارو هاي استو أو مضح بنانين هبيرات يا آن هاين بهيد لا تليو تلك يدتك يوم طبع حنا آن لويدين Soomaaliya maxmiyad bay ahayd waxa la yiraahdo oo ah dawlad la heysata dal kale ilaalisa iska kaashan cadawga xurriyadooda iyo maamul hoosaadkoodana ay leeyihiin reer Soomaaliland dawladda Ingiriiska heshiis bay la galeen baday kaga saxeexeen saamay kaga qorteen shuruudadu waxa ka mid ahaa inaad soo fargelin maamulkayaga in aan qofka adiga ka dhinta halkan aan lagu aasin gabadha dhalaysa ka mid ah ciidamadaada inaan halkan ku dhalin nidaam markaanu doonayna aan naga baxdo waa dalkaagu ku noqoto taasi badka kaga saxay xurriyad bay haysteen u gaaro istiqlaaliyad daati ah oo maamul hoosaad hoon cid soo fargelin isla dushun buu ka ilaalin jiray dhaqankoodii saas uu ku badbaaday calankoodii bay ka qaateen dowladnimadoodii buu siiyey qaramada midoobay buu dhigay way degdegeen odayaashii Soomaaliland waqtiga uu tirinayay dawladdii meel aan ku habboonayn bay ku tuureen way jibaysnaayeen midnimada Soomaaliyeed bay u jibaysnaayeen oo geeska Afrika ka sameysantay dawlad xoog leh ummada dawladda soo arkay ma ahayn waxaa ka warramay madaxweyne maxamed Ibrahim Ciigaal raxmahullahu tacaala wuxuu yiri markii taariikhdu ahayd 17-kii suuqa xukunka guudarka ka hadlayay ayaanu ka hadalay hadaan SNL markaan ahayn waxaanu ka hadalay midnimada Soomaalida ee la deediyay intaan xurriyadda dhicin waa sanadkii abahayd inta buushi raxmatullahi alayhi raxmatul abrar dibadna ninka loo jeedo Axmed Ismaaciil Duqsi ayaa ilo war midnimadan aynu deedeenayaa in nagu la heshiisa Soomaalida in la gasho waayo halkaas uu ummada publiga uga sheegay waa laga jawaabi karaa su'aasha ragga ugu yar oo kamid baa waa laga jawaabi karaa dibadna waxa la waftay aanu dirro xamar aynu geyno wufti u dirro bal aynu ka soo wada hadlo midnimadii waxna qaabilo haagsan waan weyna bilaahay dabeedna wuxuu yiri markaa waxaan arkay inaynaan waxba wada yeelan karin kolkaasaan kelmadda ay iga maqasheen buuray ah warba lix bilood aynu eegno maalinta 7-kii ugu soo dhalatay markaan ku arkay bees soo arkay buur waxa ka jira arintii caynka ahayd waa tii dawladdii la qaaday waa tii xamar ugu tuuray xorriyadii baa iga la siiyay jolay koodeed balasi adduunku uu eegay waxay ilaahdeen war maxaynu yaalaade dawlad baa ictiraafkeedu meesha yaalay Soomaaliland la yiraahdo tan oo soo korodhay kan una hawada yeeshaan baalay wax ictiraaf oo adduun koonfur iyo waa Soomaali ay siisay ma jirto kan la wada yeeshay waa ki Soomaaliland xuduuddan imaka ay ku doodaan ay yiraahdaan yaani Soomaaliya waa muqaddas xuduud ay Soomaaliya leedahay oo aan anigu ogahay ma jirto tan Soomaaliland mooyaan Itoobiya xuduudda Soomaaliland way qeexanta way cadahay hadii xuduud laga hadlayo ta koonfur iyo Soomaalilandna Soomaaliya iyo Soomaaliland way cadahay ta Jabuuti iyo Soomaaliland way cadahay ta Kenya iyo Soomaaliya ma cadda ta Itoobiya iyo Soomaaliland ma cadda dawladda xuduudale ee calanka lahayd ee ictiraafka maanta lagu harsanay lahayd weeyaan Soomaaliland markii dawladdii la sameeyay la isugu yimid halka la isugu tagay wax midnimo oo ka dhacay ma jiraan wax heshiis oo la galay ma jiraan madaxweynaha maxamed ibraahim ciigaal soo ka hadlayay dhageysto wuxuu yiri markaan waxba ka afgaray weynay aanu afgooyaba iska tagay buur iyadoo leeyahay waxba la midoobay waxba la qaybso maal maqlay buur waana ninkii hoggaaminayay uu afgaran waay iyadoo isku raaci waayeen ay go'aan qaataan ay dawladoodii la soo noqdaan waxay ka muuqataa inaan cidina midoobin cidina waxba isku darsan waxna aan la qoran dawladdii la dhisay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii wasiirkii arrimaha dibadda
wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda, kii difaaca, janankii militariga, janankii booliska, garsoorihii maxkamadda sare. Wax alla waxaa inta u taas u sareyso waxaa qaadatay koonfur Soomaaliland waxba lagama siin. Meeshaasi meel wax lagu qaybsay meel lagu heshiyey meeta waa maya. Abdulqaadir Soobaal weydiiyey su'aasha waan dhegeysanay anigu. Maxay ku dhacday haddaa midoodan laba dowlado haydeen inay taas oo dhamays raacaan iyo in ka badani? Dad in la xukumad doonayay baa nuyimid waa la xukumay buur. Midnimada ay sheegayaan waa taa aan sharcina lahayn, wax midoobay la jirin, wax wada tashanay aan jirin, aftuub iyo dowlada dhacay ahayd oo ilaa maanta dhacay ku maqan. La soo noqoshadii kadib halkaa calankii la geeyey weli soo muu noqon ictiraafkii Soomaaliland sidii uu qaramadu u yaalaa. Dulmi baa dhacay, burbur baa dhacay, ummadda gumaad baa lagu sameeyey, dalkoodii iyo dadkoodii ayaa sharaftoodii baa la baabiyey. Qaxoontii Itoobiya ku noqotay, way ka dagaalantay, xorriyadeedii bay heshay 1990-kii, madax bannaani maamul bay heshay oo ay samaysatay iyadu oo dhiig badana ku taagan. Markii ay isu yimaadeen ummadda reer Soomaaliland waxay go'aan ku gaareen in ay iska iloobaan wixii dhacay, walaalnimo ka shaqeeyaan, isu keenaan ummaddii reer Soomaaliland ee kala yardhowday la isku diray. Burca la isugu yimid, heshiis baa lagu gaaray in dowladda ay dhistaan, wixii dhibaatee dhacayna la iloobo oo la baabiiyo, waxna aan la isu weydiin, wixii hanti la kala haystay la isu celiyo. Heshiis nabadgelyo la gaaray, burcu ka dhacay cid walba ogeed 91-kii. 18-kii mee baa la aasaasay Soomaaliland, iyagoo beelaha Soomaaliland oo dhan waxgaradkoodii waqtigaa uu dhanyahay, saasay ku bilaabantay. Waxaa isugu yeedhay maamulkii SNM ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maamulkoodu laba sano ku koobnaa, labadaa sano ee wadaan baa loo igmaday, dadkiiba halkaa ku doortay, dowlad bay isu bedeshay hadday jabhad ahayd. Dowladdii Soomaaliland bay noqotay, madaxweyne waqtigaa joogay baa sii waday, labadii sano muu dhaafin. Labadii sano markay joogtana ummaddii buu ku wareejiyey. Haddii dib ugu noqono, SNM markay ahayd, in alle intii ay joogeen axmed inoo jeeday axmed jimcaale ku ahaa xorriyad baa lagu doortay. Sheekhuusi sheekh madar baa ku xigay xorriyad baa lagu doortay. Waxaa ku xigay Cabdulqaadir Koosare xorriyad baa lagu doortay. Siraanya laba goor gale xorriyad baa lagu doortay. Halka markii marayso waxaa loo dhiibay Cabdiraxmaan axmed cali xorriyad baa lagu doortay. Oo mid waliba gacantaag muuqdo ayuu ahaa, waxba wax ku qaatay ma jirin. Markii dambena dowladdu way isu bedeshay, halkii marayna weeyaan Soomaaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali baa la yiri adigu labadii sano ee idin qornaa dastuurkiina inaad dalka haysaan ku sii wada say u qoray SNM inaan laba sano inagu aynu dalka gaarsiinno dowladnimo kadibna ku wareejino sidii buu boorama ugu wareejiyey, isagoo waxba ku darin. Nidaamka ay ku socoto Soomaaliland ee wadatashiga, is-afkarashada ah ee ku dhisan isqancinta iyo wadatashi ku dhisan ee xoog iyo gacan maroojin ahayn ayaa lagu ayuu ku dhiibay raaciga maxamed raaci gal buu dhiibay walaa ogaa madaxweyne hore ayuu toos ugu wareejiyay iyo calan halkaas uu isaguna kasii waday. Wuxuu isaguna geeriyooday isaga oo maamulkiisa u haya doorasha lagu soo saaray tahriyaal kaahin ummadu ay shacabi weynaha afta laga qaaday. Waxaa ku xigay siraayo oo ummadu ay doorasho dhammaystiran ku doortay. Waxaa ku xigay Muuse Bixe oo maanta jooga oo ummadu ay shacbigu ay doorteen. Ilaa maalintii SNM ay sameeyeen iyo dadka ummadda Soomaaliland ilaa maanta aynu joogno maalin fowdo kumay dhicin, maalin ay fowdo ku dhicin maamulaani ma jirto, maalin qof iska doortay oo isagu u qaatay oo ummadda taleedu ku fadhiin ma jirto. Ummadda doortay sharciga islaamkeenu ka hadlaynay ku fadhidaa, waxaas oo waxaanu sheegayaa waxaas oo dhamay sharciga ku fadhiyaan, sharciga islaamka ogol. Ummaddu ciday doorato inay iyadu xor u tahay inay markaa raacdana waajib ay tahay inay ilaaliyaan ay waajib tahay. Cid u talin karto kale aanay jirin maadaama khilaaf islaami aanay jirin. Inta isku danta isku gobol ee is ogol baa dal walba ka jirta maanta ogtiin caalam islaami inta dowladooda ka jira. Sharciyadaasi salka ku haysa Soomaaliland ma aha wax ay dadku yacni iska sheegteen waa wax sharciga ku qotoma weeyaan. Cidda kasoo horjeedana sharciga kasoo horjeeda islaamka, qawaacidkaa islaamka kasoo horjeedaan. Cid maamul dusha kii keeni kartaana ma jirto. Waxaa intaa raaca marka la eego koonfur Cabdulaahi Yuusuf 87-kii SDF uu ku dhawaaqay ilaa maalintu dhimay inay cid muu dhiibay sidii uu haystay.
aydi maalintu ku dhawaaqay inankiis wax ka dhaxlay ee u dhigay ma jirin dhamaan saas ahay jawaadii ka dilacay hadda SPM tahay hadda SNF tahay cid idon tahay noqoto cid maamul intay wareejisay meel ku dhigtay lama arag waxa noqotay maamulkan muxuu ahaa nin qud oo un baa wareejiyay markii doorashada ninka loo jiray aadan abdul cismaan oo magac taariikhad ka tagay baa jiray dadka kale oo dhan maanta hadii cali mahdi tahay iyo hadii abdulqaasim tahay dibadaha lagu soo dhisay wax umada dooratay ma hayn waxa ugu horeeyay iyo cabdullaahi yuusuf oo laba sano loo fadhiyay cudud yacni shisheeye iyo maamul shisheeye dhaqaale shisheeye lagu dhisaayay intii lagu doortay gudaha ee shariif ka mid ahaa shaxasan shaqa ka mid ahaa haddaan saxanahay uu ka mid ahaa farmaajo intaba wax uu ka mid ahaa xasan sheekh markan labaad intaba xoog ciidan oo gaalo ah iyo dhaqaale caalamku wato iyo siyaasad caalamku wato ayaa lagu doortay wax shacbiga soomaaliya jooga ay doorteen oo la sheegi karaa ma jiraan bakayri karaah ma ahayn ay karaah bay ahayd keebaa markaa sharciga marka ummaddiisu dooratay ee shacbigiisu dhaqaalihiisa lagu doortay ee dooritaanka iyo waxay ummaddu doorisa ku fadhiya misaka ku fadhiya ciidan shisheeye ilaaliyo oo gaalo ah oo ciidan shisheeye difaaco oo dhaqaale shisheeye ku shaqeeya oo dhaqaale shisheeye lagu saaray oo dhaqaale gaalo lagu ilaaliyo shisheeyanka hada gaalo ah lagu ilaaliyo oo ciidan gaalo ilaaliyo ayaa sharci ah mise waxa sharci ah ka dadkiisu isagu doorteen dhaqaalihiisa siyaasadiisa ay raali ka noqdeen waxa sharciga dalka Soomaaliland doorashadiisa marka sharciga la eegayo iyo dowladnimadiisa sharciga islaamka waafaqsan una dhow dhaliilo way jiri karaan mar walba boqolkiiba boqol mar walba dadku bini aadan ku saxmaha laakiin ta sharciga islaamka dhigaya maraysa waa Soomaaliland taasina way kasoo horjeedaa wax ummaddu ay doorteenna maaha dhaqaale ummadeed laguma maamulo dhaqaale ummaddu kuma soo bixin ciidanka maamulana ciidankii soomaalida maaha siyaasadda lagu hagayana tii soomaalidu ay lahayd maaha maxaa markaa ay ku tahay sharci iyagaa sheegi doona kuwa u dooday waxa sharci ku tahay anugu waxaan u arkaa inay sharci darabo tahay gebigeeda midnimada marka laga hadlayan waxa alle wax ka jiraa ma jiraan haddii laga hadlo xaggan wax caalamka soomaanta u dhaqmo wax madoobay ma jiraan dastuurkii 2016 way diiday soomaalilan manay aqbalin waxa la kala qortay ma jiraan inqilaab baa ka dhacay 2016 lagu diidan yahay markii la arkay wax meesha yaalla wuu fashilmay diidma ummaddu ay diidanayd baa ahayd ummadda soomaaliland markii way ka biya diiday way afkaran weyday intii damal xoog baa lagu hayay markii damal way iska xoreeyeen wax markaa meesha yaalla oo ay ku doodaan garan maayo midnimadii sheegayaan mid sharciga maaha waa sharci darro marka diinta islaamka lagu miisaamo sharci darro waxay ku tahay xuduuddii waxay ka hadlayaan soomaaliya waa maxay macnaheedu soomaaliya waxa uu sameeyey isticmaalka xuduuddii isagu uu dhigay bay ka hadlayaan xuduuddaas inay ilaahay war difaacina doonayaan ay ku khasab ka dhigaan taasina waa khalad maha xuduud islaam marka islaamka laga hadlayo hadday ummadu isku garatay taa anaga dantayda ku jirta oo isku maamulayna isku afkartaan waa halkeeda laakiin khasab baan ku keenayaa waxba kama jiraan waxa markaa aan leeyahay dalkan Soomaaliland isagaa dhistay dowladnimadiisa isagaa ka shaqeeyay nabadiisa isagaa samaystay dhaqaalihiisa isagaa samaystay siyaasadiisa ilaahay baana mahad leh oo ku garab galay waafajiyey waxna ma wada yeelan karaan isku si uma yaalaan labada ummadood waa laba kala duwan halkan waxaa ka jira wada tashi isqarcin baa ka jirta dadku ay isqarciyaan oo wax wada samaysan karaan ay ku raali yihiin mar walba mucaarad waa la helayaa waana dabeecadda bini aadag rasuulkii baa laga soo horjeedo ogeydeen dhibaatooyinkaas waa wax aadamku iska leeyahay laakiin ummaddu mar kasta fowdo kuma dhacdo talay kaga baxdaa waanay kaga bixi doontaa insha allah dowladnimona ku gaari doontaa halkaana waxaa jira gacan maroojinaya khasab baa jira marka haddii xataa la isu keeno wax allaale wax ka jira ma jira burbur iyo dhaqaal burbur iyo dagaal iyo dhiig baa ka dhacaya marka saa tahay in la isu keeno waa mamnuucba maadaama aan lagu nasanayn la isku dilayo waxa aynu iyo raacin doonaa insha allah arrin tan ku xigta oo arrimaha jihaadka laga hadlayo aynu ka hadli doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu